madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa kulan la qaatay hoggaanka sare ee ururka sarifleyaasha Soomaaliland ay ku buhoobeen ee wada jir waxaana madasha lagaga wada xajooday arrimaha dhaqaalaha ee dalka kubcinta shilinka lacagta Soomaaliland iyo hoos u dhigidda sicir bararka waxaana goobta goobjoo ka ahaa oo madaxweynaha Soomaaliland ku helinayay wasiirka horumarinta maaliyadda madaxda sare ee bangiga dhexe iyo qaar ka mid ah saraakiisha sare ee xisbul xaakimka kulmiye gudoomiyaha cusub ee ururka sarifleyaasha Soomaaliland ee wada jir mudane Barkhad Axmed Koofi iyo gudoomiyaha hore ee ururka sarifleyaasha Soomaaliland Axmed Xasan Mataan Awliyo iyo xubin ka mid ah gudida ururka ayaa madasha hadalada kala duwan oo ku tacaluqa kaalinta ay kaga jiraan horumarka qaranka Soomaaliland ka soo jeediyay madaxweyne runtii anagu ka sarifleyahan waxaanu nahay astaanta qaranka ee Soomaaliland ee caalamku markay yimaadaan suuqyada Soomaaliland idda eegtaan iyo nabadgelyada aynu haysano aynu ku naaloonayna iyo farxad ay markay arkaan yaani waxay markay ay noo ramaan waxay raadaan caalamka meelo ka badan bad ka wanaagsantiin oo amaankeedii amaanka yaala iyo dahabka yaala iyo lacagta taala yaani taasina waxay noqotay waxaynu ku wada faani karno oo ay noqotay qaranimadeena Ilaahay mahdi wa madaxweynihii koobaad ee shilka Soomaaliland qiimo u yaala kor u qaada waxa ugu yimid millionaire statement muddo saddex sano ku dhow waxa uu maraya 8500 iyo wixii ka hooseeya waa madaxweynihii koobaad ee qiimaha doolarka jabiya shilkana kor u qaada waa ballanqaadkii uu ku soo galay tartanka iyo doorashada himiladii waxaan qabaa inuu 499 fuliyay 230 ka madaxweynaha ka dhacay qarankay faa'iido u tahay lagu ka sarif lahaan waxaanu aaminsanahay madaxweynihii inaanu nahay dadka ugu la xajcelada badan ee shilinka Soomaaliland laba xaalad labadaba marka koowaad ee muwaadiniinta aanu kala mid nahay waa shilinka yagii iyo hantidayadii marka xigana waa shaqadayada khaaska ah waxa ka baxay oo shacabka Soomaaliland intii ay joogtay madaxweynaha ka nasdeen maantana halkan uu maraya maantana halkan uu ka soo dhacay maantana halkan uu marayaa dii uu ka dhacay gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shire ayaa cadeeyay guulaha laga gaaray hoos u dhigga doolarka iyo kor u qaadida shilinka lacagta Soomaaliland inay tahay siyaasad ay dejisay xukuumadda uu garoodeenka ka yahay madaxweyne Biixi laakiin siyaasadda dawladda ayaa keentay in dhaqaaluhu dego sicirkuna maasir barakuna hoos u dhaco madaxweynuhu markuu yimi November 2017 iyo wixii ilaa April wuxuu taagnaa 19% imikana 4% buu hoos u soo dhacay laakiin si tartiib ah ayuu hoos u soo dhacay sarifkan waa ay kaas oo kale oo million saytan ayuu taagnaa imikana 800 oo gradual oo aan ahayn mar qura ama taasaa importana inuu wuxuu si degan soo digo marka madaxweyne waxaan filayaa deynad ku guuleysatay agii sicir barar ku digay iyo shilinkii uu qaali garoobay 21% oo way yartahay caalamka meel intaa in leeg uu qaali garoobay muxuu ahaa currency-gooda waxyaabaha keenay in qiimaha lacagteenu kor u kaco waxaa ka mid ahayd siyaasaddii madaxweyne siyaasaddaadii dowladda ahayd in aan electronic lagu dirin wixii $100 ka yar taas runtii waxay wax weyn bay bedeshay dhinaca kale madaxweyne haddii suuqa lacagti soo gelaysa ee landka ay badato yana way qiimo ridaa wasaadda badacadaha kale lacagtu waa badacad marka iyada laftigeeda inaynu yaraynay lacagti suuqa soo gelaysa ee ahayd amba tii lasoo daabacay amba tii ay dowladdu kharash gareynaysay taliftigeedu waxay keentay in maxay raaday lacagti suuqa soo gelsa ay yaraato qiimihiisuna uu kor u kaco ayay laftigeeda keentay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa sarifleyaasha Soomaaliland kula dardaarmay inay waayaan aragnimadooda iyo khibradda dheer ay u leeyihiin hanaanka shaqo ay ku hawlan yihiin ay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo bulshadiisaba uga faa'iideeyaan aad iyo aad baan soo dhawaynayaa sarifleyda iyo qoladan dhaqaalaha ka shaqeysa ee muddada dheer deemka waa khubaraatiin inaa qortaan baa way aragna loo baahay
way adduunku waxaan hore ugu maraa qof dhibaatadu soo maray ayuu qoraa ka ka dumeyna uu ka bayra hadhowta ka mid noqotaan haddii dhaqaale xumo timaado ama dhibaato timaado waqti kasta haddaad qortaana carruurtu inaad ka dhexli haddaad ku nooshiina waqtigeeda la bedi doona laakiin haddaynu sasii dhexgalo oonu iswareysanin waliba hawshu ahay ka kale nin waliba dhaabta u gaarka ah haddii ka kale u ka wareysto waxbaanu qaban lahayn taasaan ku dhignaya arrinta sarfee ka hadasheen aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa hawshu ahaysaana qaranku ahaysaa wasaaradda maaliyadda xisaabiyaha guud qolada banka iskale ammaan iyo waxa ay tareen darka qofku inaanu waxaan lahayn qaato ma aha iyaga hawshaa ka soo baxay weliba aad iyo aad ninkaa maaliyadduna aad iyo aad buu dadaalay aqoonna wuu lahaa sabir badan uu ku daray ninkaa banka iyo shaqaalihiisuna waa la mid nimankaas aqoonta leh iyagaa laga wareysanaya anugu waan u yeedhay warnimadii dalku hawshaas u baahan yahay qabta dee way ku ammaanayn ajarna ilaahay ka siiyo ila waa waxay dalkoodu qabteen idinkii la shaqeeyay waa mahadsantiin iyo qoloolo shaqeysaaba madaxda ururka sarifleyaasha Soomaaliland ee wadajir ayaa shahaado sharaf ku abaalmariyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, taasoo ugu mahadcelinayaan doorka wanaagsan ee xukuumadda ay ka qaadatay hoos u dhigidda doolarka iyo kor u qaadidda shilinka lacagta Soomaaliland.